Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ayaa maanta daahfuray kulan weyne looga hadlayay hirgelinta siyaasadda arrimaha bulshada. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo saraakiil kale, ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana diiradda lagu saari doonaa inta uu socdo xoojinta ka shaqeynta arrimaha bulshada ee hay'adaha dowladda iyo sidii dowladda Soomaaliya u gaarsiin lahayd dadka adeega arrimaha bulshada ee lagu taageerayo muwaadiniinta nugul ee garab istaaga u baahan. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali, ayaa ugu horreyn ka hadlay furitaanka kulanka. Run ahaantii barnaamijkan in muddo ayuu soo socday, muhiimadda laga leeyahay waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed lagu gaarsiiyo weliba kuwoodan dhibaataysan gaaraya qiyaas ahaan ilaa 1,300,000 oo qof dhammaan maamulada Soomaaliya oo dhan, dadkaasoo dadka ugu liita. Waxaana jecelnahay haddii aan libmo haddii wixii ka dambeeya inay dowladda Soomaaliya soo wareegi doonto capacity ahaan iyo dhamaalbo. Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo si rasmi ah kulanka u furay, ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan u leeyahay mas-uuliyiinta isaga kala yimid maamul goboleedyada dalka. Waxaa sharaf weyn ah oo runtii aan ku faraxsanahay inaan maanta goobjoog u ahaado workshopkan taariikhiga ah aan isleeyahay. Waa midkii aan ku hameynay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda oo mas-uul ka ah ummadda Soomaaliyeed, in aan soo gaarnay stagekan. Waxaa kaloo iyadana runtii aan ka mahadcelinayaa aqoonyahanada halkan fadhiya, in looga maarmaynin inay saldhig u noqdaan, aasaas u noqdaan, in maanta ay ka doodaan arrintaas weyn ee aan rabno inaan kala soo wareegno. Abdullaahi yiraahdo hay-adihiina caawin jiray oo mar kasta ayaga aan ku xidhnayn, ma ogtihiin oo xog kasta iyo wax kasta oo innaga aan qabsan karo inta badan waxaa lagu xidhi jiray awood oo ma lahayn inay qabsadaan. Waanan aaminsanahay aqoonyahan Soomaaliyeed inuu jiro awooddeeda inaan leenahay nidaamka dawliga ahaa, balse ay u baahan tahay in arrintaas la beeniyo oo la yiraahdo maanta waxaan qabsan karaa oo aanu dadkanaga gaarsiin karaa, aan awood u leenahay in hawlaha noo haysaan idinku ku mahadsan inaan qabsan karo. Marka idinku waxaad noqotay nasiib wanaag dadkii ugu horreeyey ee lagu tijaabinayey workshopkaas, dadkii ugu horreeyey aan ku faanaynay, aan ka sugayno inay dhahaan yes, waan awoodnaa, waan la soo wareegi karaa. Arrintaas way horta muhiimadda lagu yeeray atalfoon fadhidaan. Waana arrin muhiim ah oo maanta indhaha Soomaalida ay soo fiirinayaan shirka. Maxaa yeelay dowladdan, inkastoo dee systemkeenii iyo institutionadeenii iyo dhibaatooyin ku dhacday, haddana waxaad moodaa mar kasta waan soo kacaynay, waan soo socnay. Maanta waxaan taagannahay waxa ay waddan kasta qabsan karo, ee dadkiisa u qaban karo, innaga aan qabsan karo. Yaan soo gaarnay stagekeedii. Kaliya waxaan leeyahay workshopkii waa uu noo furan yahay, waxaan rajaynayaa in sida ugu wanaagsan aad ugu maskax xishiishaan. Kulankan ayaa muhiimad weyn ugu fadhiya dadka Soomaaliyeed, maadaama looga hadlayo sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd dhammaan fulinta adeegyada lagu taageero arrimaha bulshada. Cabdulaxmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.